رحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وديال كسو دو هذا تي في غادين اللي برامش قاس كدياري ما أنت لدي هذا مقال هذا مقدشو وسميه كعضوان كدر مالح وين محمد عبد الله فرماجو ويو أركان إن أو فشل كل نقضي سياسة دي دالك ويقو كبوري دان يراد إن أو فرماجو ماشا إساغتاقو ديارينا يونا بنام بحيه كرطان مدحوين محمد عبد الله فرماجو أرنتان يا وحي دبرجب كونو قنيسا سياسة فرماجو إن مدو أو كشقين أي إنو أفر سنة كالدب أو سون غدا سو أو أديك سنة أي دانوال بو لن يرادان أي سوين أو تاغير أي هنانك دور الشئ أي ودان مشرحين تا أيغو نسو دوي دمان ورمورتياتكي كسو بحاي مشرحين تا أفريو طوانكا أي كوشرسن هوتيل جزيرة dan yaradaan oo qaar kamida ay ku dhaarteen haduu farmaajo ka tanasulu waayo qaska iyo jahwareerka uu wado in ay gacanta ama dhegta ka soo qabanayaan madaxtooyana ay ku tagayaan kuna banaan baxayaan arintan oo ayna ka suura gali jirin xilliyada hore ayaa hadda u muuqdo kuwa ka suura gashay dhalinyarada maadaama ay la kulmeen halaag jab iyo dhibaato waa ururka oo ay ku midaysiin dhammaan dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqdo kuwa diyaarinaya kacdoon ka dhana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo arintan oo ay u muuqato mid halis ku ah farmaajo iyo kooxdiisa oo isu diyaarinayo dalkan inuu geliyo jahwareer siyaasadeed ee dalka gelin karo inuu dib ugu noqdo 1991 taa oo laga dhaxlay burbur dhac kufsi iyo hanaan dowladnimo oo wanaagsan in laga waayo arintan dhalinyarada waxay ballan qaadeen inayna marnaba suuragalin ayna ahaan doonin dhalinyaradii 1991 oo dalkoodii lagu burburiyey shaqsi keligiis waxayna sheegeen inay ka hortagi doonaan wax kasta oo isku dayo farmaajo inuu halis ku geliyo hanaanka dowladnimo ee maanta ka jira dalka waxayna ballan qaadeen inay taageerayaan midiga musharaxiinta go'aanka ay ka qaateen hanaanka doorasho uu madaxweyne farmaajo uu wado arintan ayaa waxay u muuqanaysaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay kacdoon isu diyaarinayaan ka dhana madaxweyne farmaajo maadaama masiirkoodii iyo dowladnimona ay meesha ka waayeen hankoodii shaqo ee dowladda 4 sano ay jirtana ayna helin maadaama ay reerkoodii iyo ehelkooda jaamacado iyo waxbarasho intaale ay ka bixiyeen haddaba dadweyne xaaladda Muqdisho oo hadda u muuqata mid faraha kasii baxayso ayaa hadda waxay gelaysaa hanaan ka duwan hanaankii 4 sano oo 2 bil ka dhiman tahay oo ku maamulayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhalinyaradu waa kuwa leh dalka waana kuwa ugu badan sida meelo badan lagu sheegay 700% waa dalka dhalinyarada inay hogaamiyaan looga baahan yahay siyaasadda qariban ee farmaajo ayaa waxay keentay in dhalinyarada waayeelka iyo qof kastaba uu kacdoon ka sameeyo hanaanka qaldan ee farmaajo uu ku afduubanayo hanaanka dowladnimo isagoo u jaan eg hanaankii dowladda militariga ahayd waxaana taas daliil u ah in go'aan kasta uu qaato uu noqdo mid fashil ah ummadana aan u horseedin wax wanaagsan iyadoo hadda aad moodid dhalinyarada magaalada Muqdisho inay maanta taageero weyn u muujiyeen bayaankii ama hormurtiyeedkii wadajirka ay ka soo baxay musharaxiinta ka oo si weyn uga hor yimid hanaanka qarsoon ee madaxweyne farmaajo uu ku inqilaabayo doorashada 2021-ka isagoo doonaya mar kale in uu sameysto musharaxnimo iyo doorasho been oo ku shubasho ah taa oo sida muuqatana dalka Soomaaliya xilliga munaasab u aheyn inay doorasho keligii talis ah in ay ka dhacdo haddaba maxaa la gudboon Soomaalida inay arrintaas sameeyaan maxaa la gudboon waayelada maxaa la gudboon qof kasta oo u muuqdo dalka Soomaaliya inuu muhiim u yahay maadaama ay dhalinyarada garteen aayahooda iyo mustaqbalkooda waxaa la gudboon dadka kale inay raacaan dhalinyaradan oo u jeestay inay dalka ka saaraan madaxweyne farmaajo oo oolaynayo inuu dalkan geliyo xukun keligii talis ah oo muddo dheer dalkan lagu gumaysto shacabkiisa doonayo siyaasadaha ee gurxanay farmaajo ay dhalinyarada dareemeen maxaa u diida odayaasha siyaasiyiinta in ay dareemaan hanaanka doorasho ee farmaajo ee ku shubashada ah isagoo sida la sheegana farmaajo qorsheynayo in uu doorasho qabto aynu ku jirin Puntland iyo Jubbaland soo sida iyadoo sida la sheegana Jubbaland uu gelin doono in ay dal ee maamulaan dowlado shisheeyo oo aan loo aqoonsanayn maamul taa oo sida la sheegay madaxweynaha ku cadaadinayo inuu ku dhawaaqo
رئيس وزاره الدلك او اسقه شخصي او اديق مدحوين محمد عبد الله فرماجو وان كشقين دنت شعبك امده الصوماليات هدبا لنيردا هذا لودودي يوحى اي كهلينبا واحد كغبغو دونتان قيبت الدنبه اي برامجك سي اد ادغيستان نخرله كميده قدبدهي مانت لغا جيديي ودا هادلدي اي جيديين ميديغا مشرحين تلنيردا الصوماليات اي كو تاغيرين هدفك اي هنانك اي ودان ميديغا مشرحين تا اي ان اي واخ كبدل فرماجو doorashada afduubka ay gudiga militaryga iyo asluubta iyo asaga sameystay TV barnaamada daawada qodobadii maanta ay jeediyeen dhalinyarada iyo kacdoonka ay la damacsiihiin madaxweyne farfar kulankan maanta u jeediis waxay ahayd ayidaad iyo taageerid 26kii November qodobadii ka soo baxay kulankii midowga murashaxiinta Soomaaliyeed oo ka koobnaa 28 qodob 18 qodob qodobadaas ayaan ayideyna markuu horeeyso soo si ama waa ay sanaa qodobadaas soo ma waxaad moodaa inuu aad yaryahay codka ma ayid sanaa qodobadaas oo 18 qodoba ila wada ka marqati anaga qodobadaas waa ilaalinayna dalka iyo dadka ayaa lagu badbaadinaya inta daawo gudbo runtii rag badan meesha ka hadlay waxayna halka laga soo jeediyay murti aad u fara badan qiimo badan waxaan leeyahay waa maasantiin dhalinyaro dhalinyaradu ayda ah iftiinka umada ayda ah dhisaha umada ayga ah ma rabno mar labaad inaan noqono dumiyaha dalka iyo dadka inaan noqono ma dooneyn runtii waxaan rabaa inaan idin qaato sheeko yar ciyaal shidad waxaan moodaa hadalka wada ciyaal shidad waxa lagu xantaa inuu aad fulay oo fulay igaal shidaad aad ka hor habeen guureey ama habeen socday markuu wax yar socday ayuu wuxuu arkay wax madow oo meel ka madow uu arkay igaal shidaad uu naxay meesha uu istaagay habeenkii dhan dhufeysa ku jiray waxaan madow u lahaa oo meesha ku fadhiyay xaqiiqa ay imaadeen waagu markuu bariyay wuxuu arkay kurtun madow oo geed ah oo meel yaalla uu arkay igaal intuu soo kor istaagay wuxuu ku yiri kurtun madow ma waxaan ku mooday waxaad noqotay kurtun madow oo meel ku yaalla iyaad noqotay laakiin waxaa loo noqon doonaa guureyn dambo iyo habeen socod dambe ayaa loo noqon doonaa horta waxaa loo noqon doonaa beenti farmaajo oo umadaan u geystay horta mar dambe loo noqon maayo fiir dal dhan dadkiisi dhalaa qofki inta been u sheegay beenti kursi ku soo koray hadda 4 sano been nooma sheer waa u jeedna anaga oo fahamsan ayaa waxaa ilaalinaya dastuurka iyo dalka ayaan ilaalinayna marka aan beenta farmaajo haduu rabo 4 sano kan ugu sii qabsado war cid ka aqbalaysa ma jirto beentan waa dhammaatay anaga waxaan rabnaa dhalinyaroy farmaajo waa u jeedaan shaqo dallaan maa ku dhacday markuu qof shaqo qaran haysa oo shaqo kale usii dhiibayo anaga waa shaqo laana soo ma shaqo ma haysataan say suurtagal ku naqay oo caqliga loo jiga noosha annagoo PhD iyo masteris iyo baaj wada haysanno oo banaanka joogna qof shaqo haysa oo qaranka shaqo haysa shaqo ka loo siiyay maxaa nuqas baa sheegay askariga nooc ruu ahaado waxaa lagu talagalay shaqo cayiman uu leeyahay askari sidiisaba qaranka shaqo u haya shaqo kale in loo dhiibo ma banaano dastuurka ka reebay shaqaalaha rayidka shaqo haystaan waa dad shaqeynaya oo mushaar qaato dalka u shaqeeya shaqo kale maxaa loo kor saaraa marka taas macnaheedu waxay la mid tahay aniga waxaan rabaa fulan waxaan rabaa inay socon anaga dhalinyaranahay waa baraarugsanahay shalay haddii farmaaj hawayna siyaad bare oo awoyaasheena adeeraasheen oo handadi jiray adigu maanta handadi maysid mana ka aqbaleen annaga farmaajo dalkan intaan dhibtoonaynay anaga magaalada wax ku baranay waa ku soo dhibtoonay aniga shakhsiyan meel aan tagna waxa la meeshaan iga kac miina igu jirtay iga kacay ilaano jaamacad u socdo markaan dhaqaajiyay miinadii qaraxday waxa sax ku soo baran dhibaato wax ku soo baran jaamacadii la qaxnay iskoolkii dugsiga la qaxnay kii hoos la qaxnay hadda mu rabaa asagoo dalka ka maqnaa soddon sano inuu naqxiyo mu rabaa dhicmays arintaas waa baxayna askariga madaxtooyada ilaalinaya walaalkeen waaye annagoo banaan baxayno silmiya oo gacmo aysaysanaan madaxtooyada aadayna farmaajo ama soo saara ama annagaa soo saaraynaa leena
وارد حبدي ليس مجرد عد قهي سنة مجرد ما حنو قهينا ما ببانين به أنت أنا ضام بحنا محتوي عندنا جب حن كفلا ماشى فرماجو شرعي يا دستور أو كجوجا ما نيدو كجوجا وركينا دقيسو الله الله دويا أو مسلم تاي أو مدة تغان فرماجو دلك حنا جب الجريل فرماجو محمد عبد الله فرماجو ورني ما عقوا برنسيف يا جن وهش وأنا لو قصدي بفعل هذا أن قديم من حتى وحن دارونه إلى لو قصدي أفرت سنة يمكن دقيست هذا ياش نك ما دخلنا نقول حالنا نك هذا ما موسى ميل تجي علينا كيف ده دار طوال وسينا سوسا اسمع نقارا دار تو ما يا قبل هفير قبل هواين قبل هم إلا سيو نسومالي واي مواد واي احترامون قولي ديو مالي نلاشيسا فير وحرمنا نجا مدحوينو دلكا كسونا ضي وحالو الشرفة مدحوين إني مدحو صونا ضي حالو الشرفة أسوي نما شرفين لكن واي شرفينا غير مقدسه شل يقف عم بنا بحر ما يدخل جرة أو بنا بحر وحريه كده ما ذين بيره كده ما ذين بين وربنا توارنا ما تين نقدر أقف بالله عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.